السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عن ونكسن دابديال ميلو الباجوكتان يسوى البو عد نو نيسان هالكني ودول دمتي بي وعن دابديال كسور باتان برامج كحوق ورن وعلا وانت بضن بان كسو غادن ودعدو ينكو قد بيار مع الصومالي عالمك قد بضاها عد كدا بندون تان برامج كين حوق ورن وحاكا غيب نقندونا maamulka Puntland ee uu hoggaamiyo Saciid Cabdullaahi Dane oo toddoba qodob ka soo saaray xaaladda arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo mudakarinta loo sameeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdiraxmaan Udwa xogeyaha madasha xisbiyada qaran oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Cabdi Kaari ee Qorqor qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena xog warran waxaa ka mid ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shahiid ku tilmaamay madaxweynihii dalka Jaad Idris Deby beesha caalamka oo madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku cadaadinayso in uu sameeyo laba midkood haddaba maxay yihiin labada qodob ay hor reegtay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya xoogayn idkayna oo aad ku daawan doontaan barnaamijka xog warran Raisul Wasaaraha Hukoomadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kala diray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sababta uu kala diray warbixin ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan hadaba daawada maxay tahay talaabada xigta ee midowga mujaaradka mucaaradka ay qaadi doonaan kadib isku ballaarinta magaalada Muqdisho iyadoo saansaan curadeed laga dareemay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena xog waran balse daawadayaal intaan guda galin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan hadii ay tahay markaad kugu horeyso aad soo booqatay dowladnimo TV waxaan ka codsanaynaa in aadan hilmaamin subscribe gambaleelka furasi muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawade shakhsiga ugu hore ee muuqaalka uu soo gaaro asxaabtaad waa la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga ay nagu reebi kartaa sidoo kalena waxaan ka codsanaynaa in markaasi aad nagu dhiirigeliso like-ta si markaasi dhiirigelin ay nagu noqoto muuqaaladana ay u gaaraan kumanaan bulshada Soomaaliyeed daawadayaal iminkana inuu guda galno barnaamijka xog waran oo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal barnaamijkeena xog waran ee Cabdiraxmaan Udwa xogeyaha madasha xisbiyada qaran oo sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor oo xulufa dhow la ah madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdiraxmaan Udwa ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka galmudug mudane Qorqor ku eedeeyay amni darada ka taagan deegaanada maamulkiisa xilli uu mudooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu sheegay inuu u joogay meel marinta muddo kororsiga sharci darada ah ee loo sameeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha maamulka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor ayaa ka mid ah maamulada saddexda ah ee taabacsan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaasi oo doorashadooda ku bixiyay dhaqaale badan halka kuwa qaarkoodna u daadiyay dhiig aan markaasi la mahadinin xaaladda dalka ayaa ka sii dartay tan iyo markii uu golaha shacabka meel mariyay qaraar uu muddo kororsi ugu sameeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo iyo hay'adaha dawladda kaasi oo markaasi si adag uga hor yimaadeen mucaaradka dhaqanka iyo maamulada Puntland iyo Jubaland barnaamijka xog waran ayaa dowladda daawanaysaan waxaadna nagala socotaan dowladnimo TV maamul goboleedka Puntland ayaa go'aan ka kooban toddoba qodob ka soo saaray xaaladda doorashada Soomaaliya iyo muddo kororsiga ay sameysteen hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aanka dowladda Puntland ee xaaladda dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo dhigay sida tan dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay mabaadiida dowladnimo ee Puntland si waafaqsan dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka ah ee Puntland xubinta ka tahay dowladda Puntland waxay sidoo kale ilaalisaa masiirka geeddi-socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka ah ee dimuqraadiyadda ah kadib tallaabada sharci darada ahayd ee qayb ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddo xilootkoodu dhamaaday 26kii December sanadkan soo dhaafnay 2020ka ay ku dhawaaqeen 12kii April 2020ka ee ay muddo kororsiga ugu sameeyeen hay'adaha dastuuriga ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo golayaasha Puntland waxay wada tashi ka yeesheen xaaladda caakiran ee marxaladda kala guurka ee dalka uu marayo
sidoo kale dawladda Puntland waxay wada tashi la yeelatay ururada siyaasadda bulshada rayidka aqoonyahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland kadib markii la tixgelin go'aanka golaha wakiilada dawladda Puntland ee soo baxay 17kii Abriil sanadka 2022 kadib markii la arkay xeerka tirsigiisu yahay 10 ee soo baxay 3kii July 2000 ee ilaalinaya doorka Puntland ee nidaamka dawladdiska Soomaaliya dawladda Puntland iyadoo tixgelinaysa talooyinka hay'adaha dawladda Puntland iyo qaybaha bulshada kana duuleysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada xasiloonida iyo horumarka geeddi-socodka dawladdiska Soomaaliya waxay qaaday go'aanada soo socda kow dawladda Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsano tallaabada sharci-darrada ahayd ee golaha shacabka federaalka 10aad ee muddaxiladkoodu dhamaaday ku meel mariyeen waxay ugu yeereen xeerka jeheynta doorashada iyo muddo kororsiga hay'adaha federaalka ee dastuuriga ee dawladda federaalka Soomaaliya labo dawladda Puntland waxay caddeynaysaa in heshiiska 17kii September ee 2020kii uu yahay hannaanka kaliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorashada federaalka iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah dalka Soomaaliya ugu dhacdo saddex dawladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiyada heshiiska 17kii September 2020kii saamilayda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee danaya horumarka Soomaaliya in miiska wada hadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda huban la'aanta dawladeed loogana hortago khalqal amni iyo burbur dawladnimo afar haddii ay dhici weydo in dib la iskugu soo laabto miiska wada hadalka dawladda Puntland iyadoo ka duuleyso go'aanka shirweynaha Puntland ee 17kii Maarso 2020kii waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee la qaadi karo si markaasi loo badbaadiyo masiirka dawladnimo dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dawladda iyo shacabka Puntland shan dawladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeereysaa in la ilaaliyo midnimada wada jirka lana badbaadiyo mabaadiida geeddi-socodka dawladnimo dhiska Soomaaliyeed ee ku dhisan hannaanka federaalka iyo dimuqraadiyadda lix dawladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga amniga iyo xasiloonida Puntland dawladda Puntland waxay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doontaa cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto Puntland qodobka todobaad oo ah qodobka ugu dambe ayaa waxa uu yahay dawladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Soomaaliya dawladda TV ayaa wari daawanaysaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka hadlay geerida ku timid kaliyaha dalka Chad Idris Deby oo shalay la dilay isagoo ka dagaalamay jiida hore ee dagaalka ee dawladda kula jirta mucaaradka farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yiri aniga oo ku hadlahay magaca shacabka Soomaaliyeed waxaan qaarada Afrika kula biiraya uguna tacsiinaya shacabka iyo dawladda Chad geerida ku timid madaxweyne Idris Deby Idris Deby wuxuu ahaa hoggaamiye dawli oo dhaba kuna weyneed Afrikaanimada wuxuu shahiiday isagoo difaacayo dadkiisa iyo dalkiisa ayuu farmaajo oo qeexayo Deby oo haakiliyay 30 sano awood iyo caburin markaasi ku xukumay dalka Chad hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ku soo aaday xilay shalay tawar qoraal oo ku saabsan geerida Idris la soo galiyay oo warbaahinta dawladda si weyn markaasi loogu weeraray madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday mudane maxamed abdullahi farmaajo iyadoo inta badan ba dadkii fikradaha ka dhiibtay ay dhahayeen sidan oo kale ayaa u dambeyn doonta kaliye taliya oo ay markaas ku wadeen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo faloyinkaasi shacabka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen ayaa keenay in qoraalkaasi gabi ahaanba laga saaro baraha bulshada warbaahinta dawladda oo dhan balse dib loo soo geliyay iyadoo markaas laga soo reebay erayo ay ka mid ahaayeen in uu 30 sano kaliye talis ahaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ee waqtigu ka dhamaaday mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa dhawaan sameystay muddo korin waxaana lagu eedeeyay in uu doonayo inuu xukunka ku sii haysto awood taasi oo ah dhaqan ay inta badan bacaan ku yihiin madaxda qaaradda Afrika oo looga bartay inay isku dhajiyaan kuraasta
qaar ka mid ah odayaasha beesha iyo oo shir jiraayid ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya xilligan kala guurka uu wajahayo gaar ahaan xaafadaha magaalada Muqdisho ee ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka dhana madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadiisa odayaashan ayaa waxay cod dheer ku sheegeen inay ka soo horjeedaan colaad markaasi laga dhaxabuuro bulshada dhexdeeda isla markaana abuuri kara xasilooni daro horseedi karta burbur iyo barakac wiiqi karana horumarka ka jira caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho odayaashan ayaa waxay sidoo kale shirkooda jaraa'id ku sheegeen in ay kulan la yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyagoona ka wada hadlay xaaladda dalka iyo sidii dalka looga saari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee uu lagu hadla galay oo markaasi la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Roble ayaan la kulannay xalay kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal habargidir ah iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadayn meeshaas iyo wanaaga uga aadan inay ka qayb qaadato meeshaasna colaad laga ilaaliyo maantayna aysan u baahnayn magaalada Muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo wuxuu noo sheegay ra'iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qaybii bulshada ka mid ah dowladduna go'aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaad oo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog aan shacabka Muqdisho degan oon odayaashooda nahay inaan ma aragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay colaad baa dhici doonto dagaal baa dhici doono shidaa dhici doonto arrimahaas socday inaan ma aragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa sidiisan colaadu deegaankan uga dhici lahayn hadday tahay qur-aan akhris qur-aanan akhrinay ilaahay waxaan weydiisanaynaa asaga casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo naga demiyo hadday tahay dadaal iyo socod iyo talo iyo gurmad intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan kama aanan seexan marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan shacabkaas Muqdisho degan gaar ahaan degmada hodan aagga shiir kole waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo waan ka xunnahay mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo in maaragtay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maaragtay dhibtoodaan oo dushooda lagu dagaalamo waxaan aqbali karnana ma aha raallina kama nihin marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan ugu qalbi qaboojino dadka deegaankaas shir kula degan iyo guud ahaan caasimadda wax badan idaacadaha waad ka maqasheen annagoo nabad ayaan rabnaa magaalada uma rabno colaad weli waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa magaaladan waxaan u rabnaa ciddii siyaasad isku haydo siyaasadda ha ka wada hadasho laakiin in la isdilo oo dagaal waqtiga qarnigan la joogo Soomaali inay ka waantoodo ilaahayna ay ka baqaan shacabka Soomaaliyeedna loo turo ayaa markasta baaq iyagu yahay oo markasta ku baaqayna insha allahu tacaala waxaan leenahay walaalaha xildhibaanada u badan ee mucaaradka ah siyaasadda waa la isu qabtaa waa dhib badan tahay laakiin waa in aysan gacan noqon gacan oo aan bulshadii loo soo dhex marin ee gacan ka hadalka la joojiyo waxaan wada hadal ay ku dhammaato way iska dhammaan doontaa waqti ay dhammaato laakiin inaan bulshada la dhex gelin maaragtaayay colaad inaan la dhex dhanka weyn waxaan u sheegaynaa oon leenahay oon ku adkaynaynaa nabad ku baaqa nabadna ka shaqeeya nabad ku baaqa nabadna ka shaqeeya ha ka shaqeynina burbur iyo dagaal
iyo baraka maxaa tiraahdaa muqdisho cidii ka shaqeydana aakhirana waxaa tiraahdaa camalkeedii adduunyada waa ku qasaari doontaa ogaada waxaan aad iyo aad u dareensanahay in shirar badan uu soo socdaan waxaan dareensanahay ama beri ha noqoto ama saadaba ha noqoto in shir badan shir weyn oo hawiyan u jiro shirka hawiye intii ka qayb gasho oo hawiye oo soomaaliya haku baaqeen nabad ha ku baaqeen waxaan u istaagnay oo na walwal geliyey arrinta ka jirta degmada hodan gaar ahaan shiirka arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaatadeeda damacnay inaan u istaagnan xalino waxaan ku hormarnay xukuumadda oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka nabadgelyada ee nidaamka inay ilaalisa ka mas-uulka ah baraamiskan la kulannay arrintaasaan ugu tagnay waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira wuxuu noo caddeeyey si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacan ka hadal aan marna lagu xalinin arrintaas markaan soo hobsanay arrintaas oo baraamiserki uuna soo xilsaaray uu yidhi arrintaas iga qaada geeya ku shaqeeya gaarsiiya dadka cid kastoo gacan ka geysan kartana la taga waxaad haysataan ballanqaadkeenna waxaan rabnaa dadka inaan u caddeenno inaysan jirin wax laga cabsado oo dhinaca xukuumadda ka imaan kara dhinaca dowladda ka imaan kara oo lumin kara xasoonida iyo nabadgelyada iyo xasinaad ka jirta magaalada muqdisho waxaan rabnaa inaan u sheegno dhinaca kale waxaan ugu soo soconaa nabaddaas iyo arfariintaas aan ka soo qaadna xukuumadda inaan gaarsiino waxaan rabnaa inay nala qaataan waxaan ugu baaqaynaa wax allaale iyo wixii ay tabanayaan oo ay xoogo siyaasadda la xiriirta inay miiska wada hadalka uga xaajoodaan qaar ka mid ah odayaashan dhaqanka muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay waday qorshe lagu baadigoobayo nabadda iyo inuusan magaaladan ka dhicin gacan ku hadal sababa dagaalo sokeeya ayaa sheegay in ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble una sheegeen in xukuumaddu ay ka shaqeyso nabadda iyo xasiloonida magaalada cabdiwaxiid cabdulaahi daahir warbaahinta dalsan muqdisho odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan magaalada muqdisho oo xaafado ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul ka dhan ah dowladda odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan colaad laga dhex abuuro bulshada dhexdeeda isla markaana la abuuro xasilooni darro horseedi karta burbur iyo barakac wiiqi kartana horumarka ka jira caasimadda muqdisho ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda maxamed xuseen rooble ayaan la kulannay xalay kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal habargidir ah iyadoo wasiiro iyo dad badan oo maaragtay ay meeshaas joogeen waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadayn meeshaas iyo wanaagga uga aadan inay ka qayb qaadato meeshaasna colaad laga ilaaliyo maantayna aysan u baahnayn magaalada muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qaybihii bulshada ka mid ah dowladduna go-aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaad oo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog aan shacabka muqdisho degan oon odayaashooda nahay inaan maaragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay colaad baa dhici doonto dagaal baa dhici doono shiddaa dhici doonto arrimahaas socday inaan maaragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa sidiisan colaadu deegaankan uga dhici lahayn hadday tahay qur-aan akhris qur-aanaan akhrinay ilaahay waxaan weydiisanaynaa isagaa casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo naga damiyo hadday tahay dadaal iyo socod
iyo talo iyo gurmad intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan kama aanan seexan marka waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inaan shacabkaas Muqdisho degan gaar ahaan degmada Hodan aaga shir kale waxaan dhibahayo wax idin dhibahayaan dhibahayo waan ka xunnahay mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo in maareeyay dadka marasta iyo shacabka iyo danyarta iyo dadka masaakiinta inay maareeyay dhibtoodan oo dushooda lagu dagaalamo waxaan aqbali karnaa ma aha raalina kama nihin marka waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inaan ugu qalbi qaboojino dadka deegaankaas shir kula degan iyo guud ahaan caasimada wax badan idaacadaha waad ka maqashin anagoo nabad ayaan rabnaa magaalada uma rabno colaad weli waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa magaaladan waxaan u rabnaa cidii siyaasad isku haydo siyaasadda ka wada hadasho laakiin in la isdilo oo dagaal waqtiga qarnigan la joogo Soomaali inay ka waantoodo ilaahayna ay ka baqaan shacabka Soomaaliyeedna loo turo ayaa markasta baaq iyagu yahay oo markasta ku baaqayna insha Allah ta'ala waxaan leenahay walaalaha xildhibaanada u badan ee mucaaradka ah siyaasadda wax la isu qabtaa waa dhib badan tahay laakiin waa in aysan gacan noqon gacan oo aan bulshadii loo soo dhex marin ee gacanka hadalka la joojiyo waxaan wada hadal ay ku dhammaato oo iska dhammaan doontaa waqti ay dhammaato laakiin inaan bulshada la dhex gelin maaragtaayey colaad inaan la dhex dhanka weyn waan u sheegaynaa oon leenahay oon ku adkaynaynaa nabad ku baaqa nabadna ka shaqeeya nabad ku baaqa nabadna ka shaqeeya ha ka shaqeynina burbur iyo dagaal iyo baraka maxaa tiradaa Muqdisho cidii ka shaqeydana aakhirana waxaa tiradaa camalkeedii adduunyada waa ku qasaari doontaa ogaada waxaan aad iyo aad u dareensanahay in shirar badan uu soo socdaa waxaan dareensanahay ama birri ha noqoto ama saadaba ha noqoto in shir badan shir weyn oo hawiyeen uu jiro shirka hawiye intii ka qayb gasho oo hawiye oo Soomaaliya ha ku baaqeen nabad ha ku baaqeen waxaan u istaagnay oo na walwal geliyay arrinta ka jirta degmada Hodan gaar ahaan shirka arrintaas markii aan walwalkeeda iyo dhibaateeda damacnay inaan u istaagno xalino waxaan ku hormarnay xukuumadda oo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka nabadgelyada iyo nidaamka inay ilaaliso ka mas-uulka ah Prime Minister-kan la kulannay arrintaas aan ugu tagnay waxaan u sheegnay walwalka aan ka qabno iyo walaaca dadka magaalada ka jira wuxuu noo cadeeyay si buuxda noogu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay si kastoo nabad lagu gaari karo inay u istaagto meeshana waxay ka saartay in wax dagaal la dhaho iyo gacanka hadal aan marna lagu xalin arrintaas markaan soo hobsanay arrintaas oo Prime Minister una soo xilsaaray uu yiri arrintaas iga qaada geeya ku shaqeeya gaarsiiya dadka cid kastoo gacanka geysan kartana la taga waxaad haysataan ballanqaadkeenna waxaan rabaa dadka inaan u cadeenno inaysan jirin wax laga cabsado oo dhinaca xukuumadda ka imaan kara dhinaca dowladda ka imaan kara oo lumin kara xasoonida iyo nabadgelyada iyo xasinaadda ka jirta magaalada Muqdisho waxaan rabnaa inaan u sheegno dhinaca kale waxaan ugu soo soconaa nabaddaas iyo arfariintaas aan ka soo qaadnay xukuumadda inaan gaarsiino waxaan rabnaa inay nala qaataan waxaan ugu baaqaynaa wax allaale iyo wixii ay tabanayaan oo ay xoogo siyaasadda la xiriirta inay miiska wada hadalka uga xaajoodaan waa hagaag daabadayaal qaybihii dambe ee barnaamijkeena xog waran ayaan isla soo gaarnay dib aan ugu laabanno magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyayada markaasi qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho laga dareemayo saasaan colaadeed maadaama qaar ka mid ah midowga musharaxiinta isku ballaarinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho waxaa magaalada Muqdisho isku ballaarinaya sida aad baa wararkeena hore ku soo daabateenba madaxda midowga musharaxiinta mucaaradka kuwaasi oo wata hub iyo gaadiid dagaal iyagoo degayo qaybo kala duwan oo gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho xalay ayaa ugu dambeysay markii madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka uu markaasi u guuray degmada Cabdi Caziis ee gobolka Banaadir isagoo xirtay
أجدن أو مركز الدقمة كمدا سيدو كلا حسن الشيخ محمود مدحويني هوري دولد الصوماليا أيا إسنه دقن هدى حافظ ده مرنا يدا إيه دقمة كارنا هالكا أو سيدو كلانا أهميل أي مركز كوب ديهن بيشي سام دانك كلا سنة ترموس سودي يلحو إسنه دقنا أغاسي أيا ودا أباب الحوق له إساقونا قرقي ساكب اللابي قرستا عيدا دا عدوا مدوغا مشرحين تمعارزكا إيو سيدو كلا أرونته فربضان سيدو كلا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي هو قاميا حزبي قوة جر حسن علي خير رئيس الوزاري وحوري حكومة دا صوماليا داهر محمود قيل إيو عبد القادر عصبلي أيا دانكو دا كقوري أغا إي حد دا كدقيه نقرون كادن عادي مقارو دا مقدشو إيو قرشين إيو إن أي دقان حافظها يكوب ديه نرهير كودان تلابة دا حيكتي مدوغا مشرحين تمعارتكا أي قادي دونان أيا إن أي ويركو قادن مدحتوي دا فيلا صوماليا iyagoo markaasii galaangal weyn ku dhaxlay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa militaryga sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa taageero ka haysta 19 taliyo ciidan ah kuwaas oo ku jira ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa jooga labada shabeelle shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose dhanka kalena dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa u diyaar garoobay dagaal walba oo kaga yimaada dhanka mucaaradka ka oo dalka galin kara qalalaas horlee ugu dambeeyna daabadiyal hadii aan ku soo gabagabeeyo qodobka ugu dambeeyay beesha caalamka oo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane farmaajo ku cadaadinayso in uu sameeyo laba arin midkood madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa la sheegay in la saarayo cadaadiskii ugu dambeeyay ee dhinaca beesha caalamka iyadoo shirar gaar gaar ah oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya laga soo saaray fariimo adag xog ay heshay dawladda TV ayaa waxa ay sheegaysaa in xubno sare oo ka tirsan qaramada midoobe midowga Yurub midowga Afrika dawladaha Mareykanka iyo UK ay madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo hor dhigeen laba qodob oo kala koow in uu dib ugu laabto shirki looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee tendada fission isla markaana uu xaliyo khilaafka arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya laba in uu iscaazilo hadii uu diido ku laabashada shirka ama uu xalin waayo muranka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sareeyay wararka ay heshay dawladda TV ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane farmaajo oo saaran yahay culays xoogan oo dhanka dibadda sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ah ay markaasii ula soo xiriirayaan wakiilada beesha caalamka ee dalalka Mareykanka UK iyo France iyo ururada caalamiga ah ee markaasii taageera dalka Soomaaliya kulanka golaha amniga ee qaramada midoobay xalayto ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane farmaajo waxa markaasii loo soo jeediyay saddex qodob kuwaas oo kala koow in dawladda iyo maamulada dalka ay ku laabtaan shirka ofisiyone laba in la dhaqan galiyo heshiiska 17kii September ee doorashada Soomaaliya saddex iyo in la saxiixo is-afgaradkii guddiyada baydhabo lagu gaaray ee 16kii Febraayo ee sanadkan kaasi oo ku aadanaa doorashada Soomaaliya madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaana lagu soo waramayaa in uu wali ka dhagtaagayo in uu ka laabto muddo kororsiga mana cado siday xaaladdu ay ku dhamaan doonto iyadoo beesha caalamka ay warkooda cadeysteen guud ahaan daabadiyaal qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena xog waran oo aad kala socoteen dawladda TV inta aan daabadiyaal barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doonana waa bahda dawladda TV oo idin la sidaas wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.